qolsoona mid kii jiray buxusha aada buuxsamay garmadooba aan baqin boqolsoona mid kii jiray buxusha aada buuxsamay garmadooba aan baqin dhalintooy isbiirso ballanteenu السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابته من والبيض الدنيا دكا جوكتان فيد نمون أكسن مالي نمون أكسن حلو وليبا يا وقت ولي بويد تاي الدنيا ده من والبيض دكا جوكتان كنا سوى دوا ده كريبتا صومالي تي في بقل سونا ميت كي جري بعشا أدا بحسمي قرم ذوب أم بطني للي توي إسبيرسو بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو بلنتينو واشقو السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تحمل والبيض الدنيا دكا جوكتان وصحيب كين سيد علي ومركة لأيدي النهاية كل سنة وادا كريبتا صومالي تي في أصحاب تنقل سعطة qaybta maqalka Spotify, Anchor FM iyo Apple Podcast chanta dibood ee raadka wanaagsan ugu qabta kirimta Somali TV si qaybta maqalka dad fara badan oo dunida ku nool ay u gaarto hadaan ugu cusubtahay dhinaca YouTube ka ama dhinaca kale ee Facebook ka oo labada dhinacba aydun si toos ah noogala ficil gali karaysan waxaad nala soo wadaagi karaysan inta muqaalku live yahay su'aalaha aydun ka qabta tiknoolajiyada blockchain iyo cryptocurrency iyo fursadaha dhalinyarada Soomaaliyeed iyagoo aan G4 jab u gacan gelinin ay uga faa'iideysan karaan waxaad subscribe noo dhihi kartaa channel-kan dhinaca YouTube-ka ee Crypto Somali TV oo dhiirrigelin noo noqonaysa asxaab fara badanna u kalifaysa inay gaaraan isla markaana aanu isaga digno halista scammers-ka iyo G4 jack dhammaantiinba waxaan mar kale saaxiibtiisii kidlayaa soo dhawaada last video waan dhownahay in aad umaasantiin asxaabtayna la wadaagay inta muuqaalku live yahay like sii dhaha si dad fara badan qaybta YouTube-ka inta uu live-ka muuqaalku yahay uu u sii gaaro isla markaana algorithm-ka ay uga saacida dhinaca YouTube-ka qodobada dhowraha oo kala duwan ayaan jeclahay barnaamijkeenan in aanu maanta ama caawa xil waliba iyo waqti waliba oo ay ku taaba aanu ku soo qaadano 11 sano ayaa aan iraahdo 4 sano ayaa ka soo wareegatay markii Ethereum maanta oo kale la kala siisanayay $11 Mareykanka halka maanta $305 Mareykanka uu ku fadhiyo taasi oo macnaheedu tahay qiimaha dhinaca dollarku inuu cirka isku soo shareeray halka dollarkuna uu qiimihiisa FCD-sa oo kale uu asna dhinaca kale u lumiyay dana guul aad u weyn markaan oo kale marka aanu dib u milicsanno 4 sano kadib $11 dadkii ku gatay gulacaynkii ayay haystaan marka loo fiiriyo isla taariikh ahaanta doorashada dooda dhinaca doorashada waddanka Mareykanka oo kale maanta oo kale ayuu ku baagnaad xilligii ETH la kala siisanayay $11 Mareykanka dhanka kale iyada naftigoodu taariikhba maalinba mid bay xustaaye bitcoin ayaa waxa uu noqonayaa isagana kootarkiisii saddexaad taariikhda markii ugu horeysay in momentum aad u wanaagsan uu haysto dadkii Q3-ga waxaani loo yaqaano ama lixda bil ugu dambeysa saddexda kasoo horeysa dadkii jaariskani gaadanayay iyo Q3-ga xaranayay ay ka heli karayaan taariikhda markii ugu horeysay in lagu soo xiro hay isaga oo aan weligii sidan oo kale aan lagu soo xirin taasi oo yana in kaliin weyn ka qaadanaysa dibna aanu u eegi karno marka loo fiiriyo oo aanu bitcoinka u xisaabno Q1, Q2 iyo Q3 iyo Q4 ba momentumyadiisi kala duwanay 2014-kii ilaa iyo 2020-ka oo maanta aanu joogno Q3 aadho Q4-ka ama Q4-ka muxuu noqon doonaa waxaa lagu xirayaa bitcoin adigu qaybta commentiga ayaad nagu reebi karaysaa asxaabta dhinaca facebookana ayaga naftigoodu qaybta fallada waa ay nagu reebi karayaan muuqaalka inta uu laafiyaane asxaabtooda iyo gruubyada kale ay ka mid yihiin waa ay la sii wadaagi karayaan oo ay isla yihiin jaanis wanaagsan ayaydun kaga heli karaysaan fursadaha laysdhihi karayo dhaqalaha xorta ee dunida iyo dhalinyarada soomaaliyeed uga soo biiri karayaan ayadoo ay ka soo badbaadayaan in qolooyinka G4 jaq sheegta ay isla markaana ka hortagaan oo ay iska ilaaliyaan isla markaana jaanis weyn ay u noqon karayso qodobadaas iyo kuwa kale ayaana jecelahay in barnaamijkeenan Crypto Somali TV aan ku soo qaato waana saaxiibkiin Sidko mar kale hawada idin ka dhahaya soo gudbinta barnaamijkani waxaa kaalin weyn ka qaatay Diamond BTC oo ah goob adiga oo ku nool qaarada bariga Afrika aad awoodo in bitcoin iyo kriptoba aad iska gado kana gadato kuna soo biirto dhaqalaha xorta adigoo isticmaalaya
موبايل مانيغا حما لعقها موبايل كالو يقانو وان عاركي دونا وحي كالي كسو عصبونا دا بلسي آنو نوغو هرمارو واسي دي جويغا مانتا إيا حال كيسو سوقا كأقود اي كريبتو أفري لباتكي ساع محايس بدلي حوران تسال محايت هاي أنغو اون ايجي دونا حوران دقار إيا حالال كودا كالدواني حانا ديب ومن إحسان دونا إز جويغا كلا اي كريبتو يكا وحانا عاركي كاري نافر لاتكي ساع لصور نافي يادا نفسي قادو هدان نصي ريفريج كرايو كوين ماكا كابكو وسن لو سي وداغينين حدا وح ابديدا او ترى بدن كسو بيشكا اي وح فر بدن كبدلين افرا تكي ساح كوينان كي اوغو رونا اي سو قاليو بو حاكمد اه ابا باي افرا لا تكي ساح تضب دي مال مود فوليوم كي ابا باي او كلا حيو نلقلي لكن حانو كي ايجينا كوين كيكو يساقونا محايس بدل ايو حدانو ايقنا افرا تكي ساح على صور افاي كوينان كي سو يرا قاليو بي او لسي كريا momentum ay lahayd in kasto down oo dhinac hoose uu jiray kuna aad farabadan afraad tii saacada soo dhaafay waxa kamid ah Binance coin ama PMP oo aad moodo hal dibic 3% inuu soo yara qaliyobay Bitcoin SV ayaa isaguna soo qaliyobay kuna kale dhinaca Telegram kana aanu kala wadaagno way jiray inuu soo qaliyobay Monero ayaa kamid ahay waxa kale kamid ah and Cosmos waxa kale kamid ah kuna aad farabadan oo loran karay qarkood VJ oo kale ayota iyo coinankii kale la isdhi karay soo qaliyobay Zcash oo privacy coin asaguna 10% ayu arkaa isku soo jaraa Fratix coin wanaagsan ayuu kamid tahay MakerDAO ayaanu arki karayna ama Maker oo asaguna 10% soo yara qaliyobay Fratix saa la soo dhaafay iyo kale la isdhi karaa Basic Attention Token oo asaguna naftigiisa Fratix saa soo yara qaliyobay oo aanu dareemi karayno imikana coin madaxa soo qaaday iyagu naftigoodu way jiraan Silica ayaa kamid oo سدح يا الله باتن برسنت جع عرك اسكو سو شرتا فر لو اتك ساعه سبت دينا تلجرام كاي هي ست سلي قنا وحن لا يا حمبليو رين عامر رين اي اسو نفتيسو لبي 18% عرك اسكو سو شريري افر يا لو اتك ساعه او مومنتم اد ولا اكسن اي دات فر بدني اي كيل يعني سلامك انا هوري انو كريب سوبالي تي في تو باك يعني فود افلي اللي داون كا او هاي انو دي لو داك نيمي كاس اد بودو غولو ان لغا دريمي كرايو فحان اركي كارينا سوايب سغو نفتيسو 6.2% ايو افر يا لو اتك ساعه الا سو دافاي ciirka isku soo shareeray dhinaca telegram kisagu naftigiisu aanu kala wadaagnaa nano hal dibic 2% ayaanu dareemi karayna coinan kale oo fara badan leh aanu dareemi karayna yaa la isdhiin kara 10% aanu 10% todobaadka balse aanu ku hormarno maanta oo kale ethereum taariikhdiisi waxay noqotay momentum aad u wanaagsan oo aanu dareemi karayna isbeddelka DeFi iyo hawlihiisa inta aynan u gelin bal inaanu dib u milicsanno taariikh di ETH afar sano maanta laga soo wareegato ama maanta oo kale afar sano ka hor Ethereum waxa la kala siisanayay $19 Mareykanka imika live suuqa waxa uu ka joogana dib ayaan u milicsan doonaa in kasto $300 Mareykanka eriyadiisa ay lagu tilmaami karayo waxaana dareemi karaysa momentum ka afartii sano ee la soo dhaafay score-ka uu dhigay 3.27% dinaca dollar ahaanta in lacagti qofka $19 afar sano ka hor meel dhigtay haday noqonaysan waad ii tilmaamin karaysaan qaybta commentiga asxaabta Facebook idinkuna way la wadaagi karaysaan inta muuqaalku live yahay afar sano ka hor $19 haddii 1200 ETH aanu ku soo aragno 2017 iska daamaantadan aanu joogno $350 ka Mareykanka $19 afar sano ma ku iman karaysaa mise tilmaami kartaa goob adigoo hantidaadii haysta meelna aan u ordin qiimaheedu suuqa sidaasi uu u go'aamin karo dollarkii aad haysatay hantidii aad haysatay value-goodii ama wixii lagu qiyaasayay ee dollar ahaan tahay ay cirka sidani isugu shareeri karayso dooda madaxweynenimada waddanka Mareykanka xilligii dhacaysay ee Trump iyo saawato la weynidii kale waxaan u dareemi karaynaa maanta oo kale 11% $19 la kala siisanayay ETH dad fara badanna ay tagnaayeen aanu eegno doorashada dambe xaalku siduu noqon doono hadda 3.3 ayuu joogaa afar sano kadib doodaan oo kale dib haddii ilaah nolosha noogu daayo maxaanu arki doonaa ma qiimihii cirka isku shareerkani 3.27% in ka badan miyaanu arki doonaa mise in ka yar oo ka hooseysa ayaanu arki doonaa mise 3.4 ayuu joogi doonaa loo ma hayo la garan maayo ilaahay ayaa ugu waxa soo socda laakiin waxaan u dareemi karaynaa
momentum aad u weyn gudaha wadanka aan iraahdo Ethereum-ka inay ka dhex jiraan oo dad aad u fara badani ay madaxa u ruxayaan systemkani dhaqaalaha xorta ee la kala yiraahdo DeFi-ga ama Decentralized Financial Application-ada kala duwan ee daabisyada ah DeFi-ga loo soo gaabiyo iyaguna ay momentum aad u wanaagsan laga dareemi karayo ama dadku ay si aad ah qalbigoodu ugu hikacayo isla markaana Ethereum 2.0 isagoo naftigiisu uu abdeejidiisii dhinaca testnetka uu serenity uu gelayo iminka oo dad fara badanin Bitcoin Chain ay dadku awoodi karaan stakina inay kaga sameeyaan halkaas oo aan arki doono iyadana een warbixin kale oo platformkan Reddit la yiraahdo dadka isticmaala forumka ama applicationka social media ee Reddit la yiraahdo iyagu naftigooda iminka lacag ayay haystaan oo lacag laakiin lacagaha dunida dulta loo dhan dhaaftay waayo waa suu noqon doonaa hadda xaalka Ethereum waxaanu arki karaynaa in DeFi-gu ay kalifi karayso mar kale in cer isku shareer ay laga dareemo coinada aad u fara badan ayaana dhinaca DeFi-ga cerka isku soo shareera brotokoladan kala duwan oo dadku stakinka ay ku sameynayaan coinanka ay ku sameynayaan iyo kuwa kale ee yieldiga financial protokolada kala duwan ku dhiganayo in lacag deyma ay bixiyaan ritoonka sanadkooduna uu cer isku shareer noqdo maadaama gudaha waddanka Maraykanka lacagtaada in bangigu ay ku taal aad u baahan tahay in dib adigu aad lacag u bixiso oo ah interest rate-ku zero hadduu tago hayntu wareer ayay keenaysaa haddii kale dukaanka si dhaqso leh ugu tag waayo ama gaari aadan rabin gado ama guri aadan rabin madaxa la gale hantidii lacagta dib si degdeg ugu isticmaal maadaama dollarku uu ku dhisnaaday dad fara badan waxay taagan yihiin yieldiga sanadka returnka DeFi-ga nooga soo noqonaya ayaaba naanfacaya inkastoo waxaa si oo dhan ay ka weyn tahay ujeedka ku dhex jiran ay ka mid tahay in dadka isticmaalaya applicationada DeFi-ga oo dhammi ay u baahan yihiin ETH oo macnaheedu yahay marka aad teknolojiyadan smart contract la yiraahdo aad la ficil galayso transaction ama wax walba oo aad qof u dirto ama lagu soo diro waxay u baahan yihiin diiwaan iyo protocol diiwaan geliya oo halkaasi ay ku dhex ordaan waxayna ku dhex ordaan Ethereum Ethereum-na waxa uu qaataa ETH gas wax la yiraahdo ama GUI oo isagu naftigiisu cerka isku shareeray oo aanu dareemi karayno marka loo firiyo giwiga ama gaaska Ethereum-ku cer isku shareerkiisu in lacag aad u fara badan uu gaaro caddaxta 200 dirayso marka qaarkood ta doorro giwi ama gaaska Ethereum-ka ay kugu bixi karayso dad fara badanna 3 doolar 4 doolar 5 doolar cer isku shareerkaas inkastoo iminka ETH 2.2 uu kaalin weyn ka qaadan rabo oo shaadinkii iyo plasma technology-dii la yiraahdo Omisiago ay soo socoto abdeejidiidii ay kala socdaan Bitcoin Chain-kana iminka staking-ka uu sii bilaawmay waxaa jiri doona wax ka bedel dhinaca gaaska oo noqon doona jaaris aad u wanaagsan halka annagu dhinaca asxaabul binary-sku anigoo ka mid ah oo kale aan taaganahay iska dhaaf gaasku dadka bixiyaane sababtoo ah transaction walba hadda konton dollar aan ku helno gaas ah waxaa waaye returnkeena dhinaca mining-ku aad ayuu noogu fiicaya laakiin qolaba qolay waa dhaqaale isku wada xeeran oo qolaba qolo kale u darantay haddii macaamiishu wax isu diraysa ay qaylisa anaguna interestkeenni ama soo gelidu wixina soo gelaya dhinaca mininku waxaway noqonaysa haddaan annaga adkayhayno ayaguna dhaqdhaqaaqay adkaynayaan oo waxba transaction ama samaynayaan laakiin waxaanu dareemi karaynaa momentum aad wanaagsan dhinacaasi inay kasoo socoto applicationada kala duwan ee DeFi-guna ay kaalin weyn ka qaadanayaan dadkuna ETH uu noqon doono waxa keliya meesha dhex ordi doono dumaandiga ugu fara badan uu imaan doono wax walba oo laysku dhaafsado dhinaca decentralized application financial-kan ama DeFi-ga loo yaqaano oo idin oo ah hiyikaca ugu badan ee 2017-kii xilligii ICO-ga oo kale maadaama uu taagan yahay waxaasoo dhanna ETH uu dabada ka riixayay maanta mar kale DeFi application-na ayuu dabada ka riixaya kana casriyeysan kana xawaaro dheereeya kana iyo kana faa'iido fara badan dad fara badan ay ku kalsoon yihiin isla markaana aan arki karayno in xitaa applicationadan DeFi-ga ee ku dhex orda Ethereum-ka sida Uniswap oo kale aan arki karayno in volume-keeda marka loo fiiriyo transaction-ka 24 saac ee lasoo dhaafay coin-ka sida dadku si shaqsiyana exchange-gaas decentralized-ka xidhiidh kale lahayn ee dadku computer-kooda ay wax ku kala bedelayaan ayago oo aan meelna sign up garayn ama sign in dhihin ama aan exchange-yada waaweyn ee sida Coinbase oo Coinbase Pro oo kale iyo kuwa kaleba aysan samayn inay account ka furtaan ama sharci ay u diraan oo ay awoodaan in waxay doonaan dadku ay isku dhaafsadaan isla markaana ku kala sarifaan volume-ka Uniswap oo kale mar ceerka wuxuu kor u dhaafay exchange-gan Coinbase Pro oo wuxuu gaaray 426 milyan oo dollarka Mareykanka in maalin qura dadku tareen ku sameeyeen taasi oo ah momentum aad u wanaagsan oo aanu dareemi karayna laakiin
taariikhdu waxba sii xustaa ee waxaa dhammaanka kale isaga naftigiisu dheeli tarashashannada kala duwan ee dhinaca iseriyamku ay noqonayaan iskoor oo maalin weliba waxa ay ka tilaabayaan derbi aada u culus. Waxaanu dareemi karaynaa in iminka tarashashannada dhex mara ay gaari karayaan 1.4 milyan oo qof ayaa wax isku dhaafsato berday, taasi oo ah iyada naftigeedu momentum aada u wanaagsan. Hadday sidaani usii socotana, asxaabteenna dhinaca maalinku waa noo wanaagsan yahay, koynku isticmaalkiisa waa wanaagsanaana, volyumkuna waa soo kordhayaho maalinba waxbaa ku soo kordhamayo, jaanis wanaagsanna waa ay noqon doonta. Arki doonaa wixii kale iid ka soo kordha iyo dhinaca stakinka marka ay noqoto. Wixii su-aalaha inta muuqaalku laaf yahay waydu nala soo wadaagi karaysaan. Aada weyn sidoo kale aan arki doonaa wixii kale kasoo kordha, balse aanu dib ugu noqono scoreka iid 4 sano kadib maxaad is leedahay adigu? 350 dollarka Mareykanka iminka la kala siisanayo haddii uusan sii qaaliyoobin, 350 dollarka Mareykanka idin la wadaagayay oo kale ayuu ka dhimaya, 350 ayaa iminka toos loo kala siisanaya livekan muuqaalku liveka yahay 4 sano kadib, maadaama markiisii hore taariikhda aanu hayno 4 sano ee lasoo dhaafay, maanta oo kale 11 dollarka Mareykanka la kala siisanayay. Iskadaaf wixii uu tegay iyo meeshii uu kasoo noqdo oo dhan oo aanu idin la wadaagayay 3 toddobaad ka hor maraan idin lahaa iid haysaga gidina 500, laakiin dadkii nasiibka u helay ay gaareen ilaa 490 iyo jajab, halka kijaanjada qaar xitaa dhinaca DeFi oo kale 500 dadki qaar oo dharkaasi ay ku heleen. Nasiib wanaagsan ayay ahayd wixitaankaasi. Hadda 4 sano ay soo socota, haddii eeba nagu simo nafta, iid ma kula tahay in 3,426% ka badan uu kor usoo qaaliyoobi doono wareegga dambe ee doorashada waddanka Mareykanka? 4 sano markaan isugu soo noqonno dooda madaxweynenimo oo qura oo maalin weliba 4 sano maanta oo kale kusoo beegantay, iyadoo inkasta waqti iga uu noo kala duwan yahay, waana arki doonaa wixii kale kasoo kordha. Laakiin bitcoin ayaanu usoo noqonaynaa oo isaguna momentum kala qoro maalin boqola taariikh loo tiriyaho dunidu maalinba bini aadamku sibay u calaamadaystaane, waxaanu arki karaynaa in dib bitcoin uu taraag ugu samaynayo kootarkii 3aad ee ugu wanaagsanay taariikhda, oo aanu arki karayno garaafkan iminka aynu dhinacaygan idin kaga muuqda aydun ka dalacan karaysaan natiijooyinka iyo sanadaha kala duwan iyo xiliyada lagu xiray iyo xiliyada la furay iyo sida uu kala ahaa marka 4 loo qaybjo sanadka oo 1, 3, 2, 4 loo kala qaado. Waxaan arki karaynaa in xitaa 2019 Q2-giisii oo kale uu kasii wanaagsan yaho, aanu arki karayno in uu kasii fiicnaada ka xiritaankaas oo ahaa xiritaan aada u wanaagsan September 30th oo kale oo maanta ah, isla markaana dad fara badani ay taagan yihiin bitcoin. Haddii Q2-gii oo 10,500 uusan 24 ka saac inta 30th September ay ka xirmayso uusan soo gelin, waxay noqon doontaa Q3-gii ugu wanaagsanay taariikhda, oo isaguna bitcoin qiime intaa la-eg lagu xiro oo jaanis aada u wanaagsan ah. Sababtoo ah xiliyadan oo kale bitcoin marka ay timaado intiisa badani waxa uu culays kala kulmaa Q2-gii goobtii lagu xiray, inuu ka hoos maro ayaa inta badan u diiwaan gashmata, oo waxaanu arki karaynaa xiritaanadiisii kala duwanaay ee Q3-ga oo qura haddaanu dib u milicsanno. Waxaanu arki karaynaa waxaani Q3-ga loo yaqaano ee bilaha marka loo kala qaadayo sanadka 4 qaybood oo qaybtiisa 3aad markaanu aragno sanadka qaybtiisa 2aad ee Q2-ga loo yaqaano oo kale 2014-kii $640 Mareykanka isagoo maraya ayaa Q3-gii waxaa lagu xiray 383, oo macnaheedu yahay Q2-gii xiritaankiisii ayaa ka wanaagsanay ayay u macna dhigantaa, halka Q4-kuna uuba kasii daraayo dhacdadii maalgoog iyo waxbaa iska dhacay oo dawaq fara badana la galay, kadibna waxay iska noqotaba 2015-kii oo dhan waxaa iska taagnaa downtrendii oo waxay ahayd sidii 2018-kii aanu dhulka usoo socono qura ayaa halkanina dhulka usoo wada gelaysay kiribtadii oo dhan. 15-kii oo kale waxaanu arki karaynaa isaga naftigiisu Q2-gu inuu ahay $2,800 Mareykanka ah, laakiin ku xiritaankii Q3-ga ayaa maxay noqotay $2,307 Mareykanka ah,
taasi oo ahayd downka xiritaankii YouTube-ga oo kale, halka 16-kii oo kale isla sidii oo kale ay dhacday oo wax yar ay ku kala kala dambeeyeen. Waana momentum aad u wanaagsan oo dadka kriptada maanta ay aad u hadalhayaan xoraanta ka mid ah. Ob war iskoorka Q3 ma jebin doona horta in aan annagoo Q4 iyo Q2 iyo Q1 wixii lagu soo xiray ka fanaagsan ku sii xirmi karayno. Sanadyadii la soo dhaafay oo dhanna dib u eegi karayno Q-radiina kala duwanaay ee aanu soo kala qaadqaadi jirnay. 17-kii oo kale 2,400 iyo jajab ayaa la kala siisanayay. 3,400 iyo kontor ayuu noqday 18,000. Q3-gii waxaanu arki karaynaa 4,400 iyo jajab iyo 3,400 oo gawa. Mar waliba meel ayuu kaga xirmayay. 6,804 waxaan arki karaynaa 6,300 iyo jajab ayo 6,000. Mar kale waxaanu arki karaynaa 17 oo ahaa Q-gii ugu wanaagsanay, halka sanadkan in isaga naftigiisu uu wanaagsan yahay. Laakiin 2019-kii dib marka aan u milicsanno, waxaydun arki karaysaan in 10,500 ay noo ahayd, halka 8,300 2019-kii aanu ku soo xirannay. Hadda waxaanu maanta maraynaa in 10,000 iyo 900 iyo 900 iyo jajabka ay noo noqoto inoo lagu xiro. Waana momentum aad u wanaagsan oo aan arki karayno in dad fara badanina ay laabta ku hayaan igara noqda. Dad badanina laabta ay ku hayaan oo ay taagan yihiin. Op war sanadkani ma noqon doontaa CMU gaabkani 9,600 inaa Q3-ga horta kaga xiranno iyadoo aysan taariikhdu ilaashanayno, si ay noogu noqoto rikoor mar waliba aan ilaashanno. Iyadoo ay taasi tahane, waxaa loo yaabaa haddii taariikhdu noo dhacdo oo hadda adeega derbigani aanu ku adeegayno eriyadani in aanu joogno 10,000 iminka toa life muxuu marayaa 10,700 ayuu marayaa eriyadani haddaanu ku celinno oo saacadda 4:20 saac ee universal timeku ay nagu xaranto, aynoo noqon kartaa dagaalka CMU kadib inaan markaas xaniyaha la soo bixi karno dhihi karno. CMU gab warkiina soo daaya, haddeertan ayaan idinla tartamaynaa inta Q3-ga aanu sanadkani ka xiranayno oo inoo noqonayso mid ka fiican 2019-kii inaan ka dul tilaabno oo ah xiritaan aad u wanaagsan oo dad fara badanina ay niyadda ku hayaan. Laakiin hadduu kan kusoo dhaam garoomo, maxaanu ka sugi karaynaa? Goobo kala duwan ayaa loo yaabaa in dhinaca downka ama hoos u soo jabsashada aanu ka sugno ka mid tahay. Marka la dagaalanka CMU gaabka aanu ku jirno in 10,600, 10,400 ilaa 10,200 ay noqoto downka sida uu ciyaari karo. Laakiin dhanka kale, iyada naftigeedu waxa cirkis ku sii shareeraya dhinaca miningka. Oo asxaabta dhinaca miningka waxaa ku kalsoonahay inta badan difficultyguna cirka ayuu isku sii shareeraysa. Hash rate kura waa uu sii kordhaya. Kombiyuutaradan Isaac minerada modelo cusub oo kala duwan ayaana haddana dib u soo baxay. Xawaaradu aad u sarreeyo. Teknolojiyadan nano 7 nanomillimeter ku ay saaran tahay power supply-yo aad u culusna qaadanaya, kuwaas oo keenaya iyagu naftigoodu in dhinaca miningku ay minariska dunidu ay ku tartamaan quwadda hash rate-ku inay mar walba sii kordhayso. Taasi oo kalifi karaysa in minarisku waxaan aan sheegayno oo dhan ay kaga kalsoon yihiin network-ga iyo ammaankiisa inay soo sugaan, oo coin-ku ammaan ahaan dhinaca miningka uu mar waliba cirka isku sii shareynayo. Waan arki doonaa wixii kale ee fikirkiina waad ila soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku live socdo. Haddii nagala socotaan Crypto Somali TV, waan arki doonaa qodobo kale oo ay ka mid tahay waxaan jeclahay inaan idinla wadaago platformkani ama social media-hani la yiraahdo Reddit, oo dad fara badan inay isticmaalaan Crypto Somali TV-na forumkaynan Crypto Somali TV ay idin nagala soo wadaagi kartaan. Ayaa coin waxa uu soo saaray Moon la yiraahdo iyo 2 coin oo kala duwan. Moon waxaa la siiyey bulshada dhinaca kriptodada isticmaasha ee Reddit platformkan qaybta kriptada isticmaasha, oo iyagu inta badan ku soo update garayo community-ga kala duwan iyo bulshooyinka kala duwan. Coinkani Moon la yiraahdo hadda waxaa lagu trade garayaa XDAI platform la yiraahdo, oo isticmaalaya teknolojiyad kale oo iminka Ethereum-ka dhinaca marka ay noqoto scaling-ka kala shaqeyn doona. Oo XDAI waxa ay soo wadaa waxaad mooda waxoogaa center inay leedahay, laakiin haddana
كوينكان اكس رايغ اللي يرادو ميكا سدح هو صدن ينور دولار اي سوق لغا كلاسيستاح لكن ويلي وحيا وفر بدن ايا كسو سعدا ابليكيشن هانتيسا ايا دينعا بلاتفورم كيسا وحونا دون ايا بريجا كالدوان او دينعا غازكا اي ديفايق ابليكيشن دو دا انو حاليا مادام غازكو حركسكو شاريني مون وحا استعماله او سو ايشو جريي كمباني غاني ريدين اللي يراه دو او يساقونا اح سوشال ميديا ادوين دات فر بدن ودوني دو كونولنا اي استعمالان inkastoo lacagta iyo koynarka uu soo iisho gareeyay aad moodo waxa dunida lacag durta loo dhanbayna ka badan tahay laakiin malaayiin dunida ku nool ayaa isaguna platformka isticmaala wuxuu leeyahay forumyo kala duwan bulshada crypto forumyo gaar ah ay ku dhaxleedahay bulshada game ka ciyaarta forumyo gaar ah ay ku dhaxleedahay maaha platform isku dhaxlifaaqan waa platform isaga dhan bulshadu qolobo meel ay ku aruurto laakiin qolobo meel ay ku aruurte kala aruursanaanteeda waxa jirto wuxuu siin jiray oo uu bixi jiray oo uu doonayay Ethereum ERC20 token inuu sameeyo teknolojiyadani ku dhisan laakiin iminka waa lagu dul dhiso oo Brick coin kan iyo Moonka ERC20 token han ayu ah een kambanigu Reddit ay u soo alifeen laakiin bulsho fara badan ayaa ay dhorob ahaan u siiyay laakiin bulshadii markii ay dhorob ahaan loo soo siiyay way fahmi kan way waxay dhayn war coinan kan aanu hadda bakhshiishka isku siinayno ee bulshada qofkii forumka wax ku soo qoro oo qofkii dadku ay tip garaynayaan waxaanu samayn karnaa inaanu value u yeelno aanu trade garayno se loo trade garayna waayo marka wili technology-dani marka loo fiiriyo smart contract-gi ma dhisna Reddit iyagu naftigoodu ma sheegayaan wax aad oo policy oo ku dhisan aan Arika Moon iyo aan our brick kadib waxa dhacday in bulshadu wax soo weydiiso ee developer ka tirsan XDAI iyo kuwa kale ayaa iskaashaday waxaana la dhisay iminka aan goob dadku ay ku tareen garay karayaan oo xitaa koy ka hadda wuxuu marayaa een moonka oo kale sagaashan iyo shan sinti xdai ayuu ka dhaxmarayaa waa systems ka yara een ad adag oo fahamkiisu qofku u baahan yahay waqti fara badan inuu noqdo laakiin waxa uu noqday een jaaris aad u wanaagsan oo dad aad u fara badan ayaa iminka tareen garaynayo laakiin bulshada isticmaasha Reddit goobaha kala duwan inuu ka isticmaashaan moon haddaan inuu aragtaan airdrop ahaan user kiina ama account-kiina soo galay haysta oo haysaga ciyaarina iyo break intaba oo iyagu naftigoodu noqon kara koynan aad u culus oo return wanaagsan iyo kara platformkana waxaa isticmaasha malaayiin aad u fara badan oo een coin disk oo kale waxa uu taagan yahay een tokenka rewardka contact creator-adan kala duwan platformka Reddit forumka la siiyay waxa uu noqonayaa uu taagan yahay inta ay economic dhaqaalaha dunida oo dhan mid ka sareeyo oo waxaan arki karaynaa laba dhibic 88 sub trillion lacag ah inay u dhigmi karto maaka kaabkiisa marka waxa waaye world bankii lacagta proximate ka ahaayaana 133 trillion lagu xisaabay 2019 laakiin wili sheekadu waa systems ka arrimo bulsho iyo bakshiish ah oo tip oo kale ah waan arki doonaa wixii kale ka soo cusboonaada oo arrimahaasi aanu idin kala wadaagi karayno warbixinadani haddii ay ku soo gaareen si random ah oo aydu nagala socotaan dhinaca muuqaalada platformadeenan kala duwan ee social media iyo qaybteenan Facebook-ga iyo YouTube-ka oo labada dhinacba si toosa iminka inta muuqaalku live ka yahay aydu nagala ficil geli karaysaan oo aydun fahmi laadihin waxaydun soo booqan karaysaan crypto.com boga casharada si lacag la'aan ah ayadun idina sintika rabin aydun arki ayaadna la ficil geli karaysaan danta coin ma taqaanaa walaal asxaabta reer Facebook ha aado weyn waan aqaanaa danta coin waadna nala soo wadaagi kartaa danta coin coin wuxuu ahay ERC20 tokena laguna talagalay in systemka dhaqaatiirta dentistyaasha dunidu uu u noqdo arrin aad u wanaagsan oo isticmaalaan laakiin hadafkiisi iyo howlihiisi weli way jiraan inkastoo aanan ka warhoyn xiliyadii ICO-yada 2017-kii waxyaabo fara badan aa jiray oo ICO ahaan loo soo ishuu garay laakiin haddana wili coinka muddadii iigu dambeysay saaxiibkay Mohamiza Nuur iraan noqo Mohamiza waxaan dhihi karaa danta coin waan la socdaa dhinaca kiribtada ERC20 token coin ku dhisan ayuu ahaa waan arki doonaa wixii kale natiijo ah oo aan isleeyahay bal ka soo ogow wuxuu taagan yahay Uniswap maxaa iga wadaa Uniswap waxaanu kaaga wadaa Uniswap waxaa soo socda version 2 ama version 3 oo isagu noqon doona mid aad u weyn laakiin wili cilada waxay ka jirtaa airdrop kalena waa ay soo socotaa oo loo yaabo unitokenkan version 3-ga qayb kale oo uu wato oo airdrop oo unitokenka hadda sida dadku ay u heleen oo kale in loo heli doono marka uniswapka
محمد نور وحين نقول كريسا إن محل إيه ده إن أرين أيضا نفتيجده يوني توكن كمرك إن قط قيب تجيل بيجا أو كلا إن هذا جلين لكن توكن كاستعمال كيس إن عايز تيكين كوا كلا شخصية ده ده سامي كرتو أسد أهان ولوتريا لكن واحد جعل بالأرمن دي فاي كمرك إن قط إن سيف عنا نوفلان كإن صبته وحياب الربا أهنا ويسوق جلان وحياب الربا أهنا سوم جلان وحبي قالوا دو يسكون حلي فاقين صبته نو حيتهاي qaab kana qalaha iyagu gaaladu ay u sameeystaan waa qaab ah anaga danteenu maxay tahay oo qora oo ayagu dan oo qoraay ka hadla laakiin anaga ilaah maadis salaadnimadu waa wax sharaf leh oo waxay nagu ilaalisaa dhaqaale iyo lacag marka ay noqoto jidkeedu waa cad yahay oo waa tubcad oo la wada raacayo leh op halkana laga wada buuxiya la is wada dulmin laakiin dhinacan galbeedka dhaqaalaha ama dadkan oo ay tolaan diin islaamka haysan oo dhan dhaqaalaha waxay u yaqaaniin waxa waaye en ama hal is dulmiya ama yaa la is dulminaa wax mi soo galaya laakiin salaadnimadu inay wax ku soo galaan waxay ku shuruudaysaa ruux ku soo galay wax fiican ha noqdo marka shuruudaas yar ku dhex jirto dhinaca diviga maalin ayaana si fiican u falqayn doonaa oo si dhigi doonaa hantida kuwa ah ee asadka ah ee sidii ethereum ka dhigi diviga oo wada baahan yahay uniswap ta naftigaadu is way u baahan tahay tarasajnada marka sameeyaysid in aad la fiicil gasho oo guwi gaaska aad wax ka dhiibto laakiin ani ethereum ma maani garaya mariban ka dhex shaqeynaya waa meel shaqo kulli marka xirta ilmiyan in aanu faraha si fiican u falaqayno kadibna culimada loo sheego la yiraahdo ruuxisaani u shaqeynayaane maadaama platformyada ay isku wada dul dhisan yihiin hadda uniswapka qaybtiisii hore inta aan airdropka la keenin dvx jaanki ay ahayd dadku waxay samayn karayeen buulal inay sameeyaan oo ay dhahaan annaga ayaa waxaan samaynaynaa liquidityga dadka isdhaafsanaya oo kale waxa in qofka marka uu rabo dviga trade inuu ku sameeyo exchange wuxuu fiirinayaa dvigeedan exchangegeedan ama suuqeedan sarifku coinkan in volume fiican ka yaalo coin hal milyan ka taalo iyo coin dhowr kun ka taalo dhowr kun oo dollar maraykanka suuqa ay ka taalo haddaad tira waa trade garayna madaxa kugu xanuunayo waxaa suuqi ma dhaqaaqayo oo si fiican magu kala socdo hadhan waxay keenay snibij waxaad inay u dhammaadaan laakiin dhowr milyan coin ah hataa haddu xaligaaba hal qof laba qof inuu haysto coinka dhowrkan kun ay ku jirta laakiin dhowr milyan xaligaaba dad kala duwan inay gacanta ku hayaan oo xitaa lacag ahaantiisa dhinaca tradeka markay noqoto aan go-aan qura la wada qaadan karin oo la dhihi karin coinka hadda ilaa aan ka gaarsiino minus toban imeles shan iyo toban inaan ka dhigno oo dhown dhulka aan usoo rarno soo dhaam garayno ma soo dhaam garayn karaan dhowr milyan oo qof oo kala duwan a haysata lacag culusna oo ku jirtaa waxay noqonaya marka buulalka dadka dhisanaya oo kale lacagahaas oo kale ayay dhigtaan oo waxay dhahaan waxaanu samaynaynaa waxaan siinaynaa liquidity ayaan ugu deeqayaa uniswap oo kale kadib liquidityga coinankan aan ugu deeqaya dhowrka kun ee aan haysta ah waxaan ka rabaa viga dadka ay isdhaafsanayaan kisjanjiga qofkan tradeka u yimid anoo kale raba ethereum inay swap garayo uni ka dhigto waxaan arkaa jaamac oo aan aqaano oo buulkiisu ay lacag fiican taallo oo dhowr milyan ah buulkiisaasaan tradeka ka galay isaga coinkii isoo sarifay iisoo wareejiyey v u leeyahay vidaas waa shaqaysato waa qaadatay waxaan dareemay qaybtaas qayb xalaal inay ka tahay laakiin haddana qaybahan kale qolo kaleo luug kale ku jirtaa jirto qayb yieldi la yidhaaha jirto sanadki return laleeyahay intaanaan dhigana intaanaan sanadkii soo noqonay kasoo garanti ay ahayn haddana laakiin ninku wuxuu kaa doonaa ribo u noqoto marka qaybahaasaa rabto bal inaanu fifiirino maxamed waanu fiiri doonaa muhamas nuur aad aan ubaasan tahay asxaabta kale reer facebook idinkuna su-aalaha waad soo daysan karaysaan inta muuqaalku laif yahay si aynu u wada ogaano isla markaana aan isu dhahno kaalin weynaan uga qaadan karaysaan asxaabta reer youtube idinkuna aragtiyadiinna waad nala soo wadaagi karaysaan inta muuqaalku laif yahay daad nagu cusub tahay subscribe waa noo dhihi kartaa platformkeenan dhinaca kiribta somali t v ee youtube-ka si dad fara badan oo u gaarana like waad dhihi karaysaa qaybtan dhinaca facebook-gana inta lifeka aanu nahay wixii su-aala idin qabtaan waad idinla soo wadaagi karaysaan su-aasha maanta afar sano kadib is ma noqon doonaa 3,027% mid ceerka isku soo shareero 3,406 dollarka maraykanka maanta uu joogo afar sano ka hor waxa uu ahay 11 dollarka maraykanka adigu maxay kula tahay afar sanadood soo socota eeba hadduu nafta nagu simo in loo qiyaasi karayo bitcoinna maxaajisan doonaa isaga naftigiisa in aanu Q3-ga sanadka 2020-ka in aanu xajisano coinku uu noo noqdo mid ka wanaagsan ku xiridda Q3-gii 2019-ka oo iyada naftigeedu saacaddii universal time-ku ilaa ay ka dhacdo cabsidu waa jirtaaho in aynu ka soo hoos marno ma dhici kartaa 24 saac
صدنك سبتمبر انت اي سنمان ساعدة يونيفرسال تايمكو ان بيتكوين طبنكو ايا شامبقول ايا ججب ويمادو مسه waxaa bislaad ahay waxa uu si taagnaa doona in ka sarreysa 1600 wixii ka sarreeya oo ah janis taariikheed taariikhda qure aan iraado Q3 ugu wanaagsanay ee la yaqaan oo bitcoin soo mara ayay u ahaan doonta aragtidaadu qaybta hoose waa noogu muhiim inaan noogu ragta wana saaxiibkii sidoo kale dhahay soo gudbinta barnaamijkani waxa kale inuu ka qaatay diamond btc oo ah goob adigoo ku nool Soomaaliya ay doon keri karaysan lagaa tiknoolajiyada blockchain iyo cryptocurrency-ga isla markaana waqti hore ay duraa wadi karaysan in crypto ay doon la ficil gashaan waxyaabahan iyo fursadahan iyo geynankan aan sheegayne dadka reer Soomaaliya ku nool ama bariga Afrika kaalin ayaad u leedihiin idinka oo ka soo xoroobaya G4Jack una soo xoroobaya meesha doonta dunida inaad wax u dirto laguna soo diro ahna fursad noloshaada wax weyn ka bedelaysa loo yaabe 4 sano kadib 300 iyo 36 aan sheegayo in kumanaan doolarka Mareykanka ay kugu fariisato taasina noloshaada wax weyn ka bedesho way jiraan kuwo kale oo jaanisadaas oo kale laga heli karayo qabiyani dambe ayaana soo gaarnay waxaanu arki karaynaa in aanu dib u milicsanno update-ka suuqa maadaama inta live-kaanu nahay suuqu wax iska bedeleen aanu eegno yaa isbedelay yaa se isbedelin lacagta guud ee maka kaabka guud ee crypto ma ugu jirtaa waxaanu dareemi karaynaa in ay noo tahay lacag gaari karaysa bye wadaawe weynay ka bedeleen wax weynay ka bedeleen kan bye bitcoin dominance sigo ka tariya 700 way wax ku qasteen marka kaabka guud ee kiribtadeena ayaana dib u eega karaynaa waxaan arki karaynaa in ever dibic 2% cirkaan isku shareynayno 348 bilyan oo dollarka Mareykanka lacagta guud ee kiribto xilligaanu liveka aynu nahay ku jirta ay tahay waxaan arki karaynaa bitcoin dominance ka 47 inay isku xirto halka ETH 15% uu yahay dollarka dadka doonayaan 4.4% dominance isu kaalin weyn ka qaadanayo gui gas kuna 425 ay sii marayso waxaan arki karaynaa ETH wili inuu dhinaca gaaska qaali ka yahay sudurida ETH ka yaraya asxaabta oo waxay doon isticmaashaan koinankiinan kale shaqsiyadiina haddaydu asxaab ahaan ama saaxiibtinimo wax isugu diraysaan waxaa jira coin nano la yiraahdo oo aan bani kaa qaadanaynin lacag la'aan la isugu soo diri karo adina lacag la'aan aad u diri karto oo aad u wanaagsan saaxiibtinimo markay noqoto oo kale qofkaas leedahay wax gaarsii haddaad nano u dirto oo iska sarifo aadhow bitcoinka ama ethereumka ama waxaan kale la galo ayadoo naftigeedu waa iska macquul inkastoo criptada ataa iyadoo naftigeedu ay vgeedeen aad u wada badnayn waxaan arki karaynaa in bitcoin iminka 1760 dollar dhibic 47 oo dollarka Mareykanka la kala siisanayo saacaddii liveka aanu ahayn ever dhibic 2% ayuuna soo yara qaadiyoobay 7 maalmoodne 2.2% ayuu soo qaadiyoobay laakiin ETH 356 ayuu joogaa 4 sano kadib su-aasha ayaa noo ah maxay noqon doontaa adigu maxay kula tahay fiirsanaya 4 sano kadib maxaanu ku arki doonaa ETH oo isagu rajadiisu ay wanaagsan tahay oo aanu arki doonaa taariikhdu wanaagsan la galay dabla madaxay hadda kiribta soo yara qaadowsaa laakiin wili waaya oo dhownaa jiro koyn aad fara badanaa muda inay down yihiin laakiin aanu eegno bitcoin ahaan xaalka suuqu iyo sida uu yahay iyo isbedeladiisa oo aanu arki karayno dhinaca dominanciga ayaa soo yara qaariyoobay 48 saac ee lasoo dhaafay bitcoin sv jayninki bnb ama binance coin yaa kaloo la isdhihi karaa waa soo qaariyoobeen monero 3% uu soo qaaliyoobay jaanisa aad u wanaagsan waa cosmos isaguna naftigiisu 19% 4.29 oo jaanisa aad u wanaagsan dadkii ka faa'iidaystay ee dhinaca cosmos bitcoin ahaanta ayota ayaa isagu naftigiisu 3% taagan vj 5% 122 saat aad u wanaagsan dayo stable coin saalku 300 jajab yaa kaloo soo qaaliyoobay sidii karaa dominancigu ay qaateen zcash 8% 4.24 saac la soo dhaafay dhinaca bitcoinka arrin aad u wanaagsan dhinacaas bitcoinka ee satoshiga kuu badin karayso maker 5% compound 3% yaa kaloo la isdhihi karaa waa soo yara qaaliyoobeen blablablablablabla wave oo bala yaa kale la isdhihi karaa ren
13% اللي بيع 8 ابا باي دينا بيتكوين كجانس ادو وناك سنواي صعب رب دانينا اي كيلي كريا عرقتي دينا انت لايف كانو نهاي يوحي سؤال ايدو نقبتان وادنا لسو وداقي كريسا مقال كان يدو سر رانا بكوسو غاريو بوقا شبكة دا كريبتو نوتكم عيد سنتي كاربتو مالي بوقا بوقا عشرة دا سونا فهان قابك تكنولوجيا داني يسوقاني لوغا شاقيستو انا يسوقني مادنا انقو او ودا فايدة دونا جيفو جاقنا اسكو ودا الى لينينا وانا سعبتين سيد كويدنا هايو كريبتو اسكو هود هود كيدو نبا ودخسنو انت مقال كان مدلا ميدا افري لما تنسا عما فرطي جدا ساع هدو يابا نفتا نقو قارسي يعني ديب هوا دا وغوصو كل ميدونا وسعبتين سيد كويدنا هايو كريبتو واسك جانس هود نووي تاي ايادو هود تاي يانا يعني هود كان لغو فغان فرطة دا حانا لغتين جيفو جاقنا dirishad ah aanu isaga digno oo aan dhamaantii isaga digno halista scammers-ku ay leeyihiin war saaxiibkiin sidka oo idan dhahayo hadaan wax subtay like subscribe share ku wax badan ayuu naga saacidaya adigana sintii ma kugu fadhiyo wax badanne waa uu nagu soo kordhinaya group-kii asxaabtuna way noo ballaaranaysaa janis iyo fara badan dhalinyaro lacag haysta ilaahay ku arsaaqay ayaa laga yaabaa risq xalaal iyo janis wanaagsan inay u helaan teknolojiyadani ayaadoon idina sintii ka siinin ayaana kiribto somali tv ay baran karaysaan asxaabtana ayduun ku tabbiri karaysaan waxaana dhammaantiin nagu isku duban aan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo nooru ku rabteen iyo in amaan allah kribto waa hawd hawdkuna ma wanaagsana in lagu fogaado sidaas iyo nabadgelyo وعشاء قبوح سميه قرم ذوب أنبطني للي انتوي اسبيرسو بلنتينو